dowladda Suudiga ayaa soo dhaweysay go'aan ay dowladda Mareykanku u urur argagixiso u aqoonsatay kooxda Xuuthiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda Suudigu ay taageeraan ee waddankaas Yemen ee uu hoggaamiyo Cabdulhaadi Rabi Mansuur. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay soo dhaweyneysaa go'aanka uu maamulka waddanka Mareykanku ugu calaamiyey Maleeshiyada Xuuthiyiinta urur argagixiso. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraal ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Saudi Press Agency. Tani waxay waafaqsan tahay baaqyada dowladda sharciga ee Yemen ee ah in la soo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqyada Maleeshiyada ay taageerto Iran. Dhinaca kale, taliyaha siyaasadda Xuuthiyiinta Maxamed Cali Al-Houthi ayaa waxa uu cambaareeyey go'aanka dowladda Mareykanka, waxa uuna sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan. Shacabka Yemen kalama jecla go'aan kasta oo uu maamulka Trump wax ku calaamiyey, iyadoo saaxiibadiis ay dilayaan shacabka Yemen ayna cunaqabateeyeen, ayuu yiri. Sidoo kale, tuwafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Saciid Khatib Zadeh ayaa cambaareeyey go'aanka Mareykanka, waxa uuna ka digeyn dowladda musallafta ee Mareykanku ay sii dhaawacayso sumcaddeeda maalmaha ugu dambeysa ee xukunka Trump. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa dagaal xoogan ah waxay kula jirtaa dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yemen ka talisa, iyadoo dagaalada dhinacyadaas u dhexeeya ay sababtay in colaado ay dad badani ku dhinteen, kuwa kalena ku barakaceen ay ka dilaacaan waddanka Yemen. Sidoo kale, dowladda Iran ayaa markasta lagu eedeeyaa inay ka dambeyso kooxahan Xuuthiyiinta ee halkaasi ka dagaalamaya. Inkastoo dowladda Iran iyo ururka Xisbullah ee uu hoggaamiyo Xasan Nasrallah ay iska fogeeyeen eedeymaha in ay taageeraan ururka Xuuthiyiinta, haddana dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Xuuthiyiintu ay yihiin qayb ka fircantay Iran iyo Xisbullah. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in wixii xilligan ka dambeeya Xuuthiyiintu ay noqon doonaan urur argagixiso, iyagoo sheegay in aysan dagaalada iyo waliba dhibaatooyinka kala duwan ee ay ka wadaan waddanka Yemen ayna sidii hore u sii wadi karin. Dowladda Sacuudiga ayay guul weyn arrintaasi u noqon doontaa iyaga oo ku xalaashan kara dhiigga iyo waliba dagaalada oo ay sii xoojiyaan kaasi oo ay ka wadaan gudaha waddanka Yemen. Sidoo kaleeto, inta badan markii urur loo aqoonsado in uu ka mid yahay argagixisada, micnaheedu waxa ay tahay in ururkaas iyo waliba dadka wadamada ama deegaanada uu ku nool yahay ku sugan dhibaatooyin kala duwan oo ka dheeraya intii hore in loo geysan karo.